kulanti uu caano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee jaanalka anfac media. Waa maalinnima talaada taariikhdu waa 10/3/2020. Todobada aad wararkeedna duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid a Jubbaland oo ciidamo tiro badan geystay xadka Soomaaliya iyo Kenya, kooxa hubaysan oo hadda dilka geystay magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay xiisadda ka aloosan xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, culimada Kenya oo baaq adag u diray wadamada Kenya iyo Soomaaliya, baaqaasi oo ku saabsan khilaafka ka taagan xuduudda labada dal, gabadh cirbad sun ah loo adeegsaday, iyo cabsi xoogle oo ka taagan magaalada Galkacayo. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa wararka duhurnimo ee jaanalka Anfac Media. Daawasho wanaagsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Jubbaland ciidamo dheeraada ay geystay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadani oo watay gaadiidka dagaalka ayaa fadhiisimo cusub ka samaystay deegaanka Difo dhaca soodinta ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Ila deegaanka oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay saldhigyo cusub ka samaysteen halkaasi, isla markaasina ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, ujeedka ayaa sidii ciidamada Jubbaland ay ku gaari lahaayeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana kuwa ay haystaan ururka Al-Shabaab oo weli dagaal kula jira ciidamada huwanta ee isugu jira Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo midowga Afrika. Arrintani ayaa kusoo aadaysa iyada oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe uu haatan ku sugan yahay magaalada Dhubley oo uu ka wado abaabul xoogan, kaasi oo dhowaa shaaciyay in qorshahooda uu yahay gacan ku dhigista caasimada Buale, halkaasi oo ay doonayaan inay caasimad u noqoto maamul goboleedka Jubbaland. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab si xooggan waxaa looga dareemayay gobollada Jubbooyinka, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil goor dhow askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliska loogu geystay isgoyska Bakaaraha ee magaalada caasimada dalka Muqdisho. Dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliya rag bastoolada ku hubaysna sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo halkaasi ku sugan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in askariga uu ku geeriyooday isla goobta iyada oo ayna baxsadeen kooxihii dilka nigeystay. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay gaareen meesha kuwaasi oo meydka marxuumka ka qaaday, halkaasi baaritaanna dheeriyana ka wada goobtii uu falku ka dhacay. Ma jiro wax faahfaahina oo weli laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixiyeen dhacdadaasi. Dilkani ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha iyo dilal qorshaysan u geysta askarta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada caasimada dalka Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si faahfaahsan uga hadlaya xiisadda ka dhex aloosan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Cawad oo wareysi gaara siiyey V O A da ayaa sheegay in wada hadal dheer kadib haatan lagu ballansan yahay in xiisadda la qaboojiyo labada dal si ay dhab ugu wada hadlaan arrimaha dhex yaallana meel loo saaro. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu booqan doono maalmahan soo aadana dalka Kenya, isla markaasina qabanqaabada safarkaasi hadda lagu guda jiro. Wasiirka ayaa ka hadlay ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya, waxa uuna sheegaya in ciidankaasi ay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka, isla markaasina ay ku joogaan rabitaanka iyo ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Cawad ayaa dowladda Kenya uga mahad celiyay sida ay kaalinteeda uga qaadato la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo nabad ku soo dabaalida Soomaaliya, isaga oo ugu baaqay ciidanka Kenya in aysan ka leexan mandhaydka ay ku joogaan dalka Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey dowladda Soomaaliya in ay ka dalbatay Kenya in ay usoo gacan geliso, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashid Janan oo baxsadka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in booliska caalamiga ah ee Interpol
oo qayb ay ka tahay Kenya ay ka dalbadeen in ninkaasi lagu qabto meel kasta oo uu joogo loona soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya balse Kenya ay qadarin weysay dalabkaasi Kenya waxaan nahay daris waxaana u haynaa abaal weyn inta ayna soo garab taagnayd laakiin mararka qaar waxa ay sameynaysaa faragelin gudaha Soomaaliya ay ku sameynayso waxaana tusaale u ah in nin dambiye dagaal loo haysto uu joogo gudaha dalka Kenya taasina mana kala qabato labadeenna dal ee dariska Soomaaliyana markasta waxa ay ilaalinaysaa daris wanaagga laakiin waxa ay ku qasban tahay in ay dhowrto midnimada dalkeeda iyo dadkeeda ayuu yiri wasiirka dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawada. Dhanka kale culimada dalka Kenya ayaa baaq xooggan u diray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya guddoomiyaha golaha muslimiinta qaranka Kenya Sheikh Juma Jonga ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in dowladda Kenya ay tahay in ay xushmayso dowladda Soomaaliya isla markaasina ay u dhaafto in ay maamulato arrimaha gudaha dalkeeda. Xiisadda u dhaxaysa labada dowladood waxa ay saameynaysaa walaalaheenna waqooyi bari Kenya waa in dowladda Kenya ay dib uga fakarto oo ciidamadeeda ay ku soo celisaa dalkooda ayuu yiri sheekha ugu sarreeya culimada dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale dowladda ugu baaqay in ay dadkeeda badbaadiso intii ay halis ku hogaamin lahayd. Haddii ay ka walaacsan yihiin halista Al-Shabaab waa in ay xuduudeenna dhigaan. Ciidamo ma ahan in ciidamo ay geeyaan gudaha dal kale ee u dhaaf arrimahooda dalalka kale gaar ahaan Soomaaliya ee innaga xuduudena waa inay ilaaliyaan ciidamada Kenya ayuu yiri. Khaalid Cabdi oo isna ka mid ah culimada Kenya ayaa ka hadlay xisadda gobolka. Waxa hadda ka dhacaya labada dowladood waxa ay si toos ah u saameynaysaa shacabka Kenya waa in dowladda ay joojisaa beenta ay noo sheegayso haddii ay tahay in ciidamada la soo saaro waa in ay sidaasi samaysaa ayuu yiri Khaalid. Aqoonyahan kale oo muslima oo lagu magacaabo Hashim Geedi ayaa dowladda Kenya ku eedeeyay mas-uuliyadda dhibaatada ka taagan waqooyi bari Kenya. Walaalaheen waxa ay ka qaxayaan guryahooda sababo amni darro dartooda. Sidee dowladdu ay ku ogolaan kartaa amni darro ku dhacaysa gudaha dalka Kenya ayuu yiri aqoonyahan Hashim. Baaqa culimada ayaa yimid kadib markii horaantii bishani ay sare u kacday xisadda Mandheere kadib markii xuduudda ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland ee ku sugan Mandheere iyo kuwa Soomaaliya ee iyaguna la wareegay degmada Balad Xaawo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu booqasho aan waqtigeeda weli la shaacin inuu ku tago Kenya si uu ula kulmo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dhanka kale koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay arrin cabsi badan ku abuurtay dadka ku nool magaalada kadib markii gabadh da'yar lagu duray cirbad la sheegay in ay tahay sunno. Gabar 17 sano jira ayaa waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen kooxa burcada iyaga oo ku duray cirbad la aaminsan yahay in ay sumaysnayd taasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa ay tahay. Sharif Maxamed Kaadiyo oo adeer u ah gabadha lagula kacay falkaasi oo u waramay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kooxdaasi ay gabadha weerartay xilli ay xareynaysay ari u jooga halkaasi. Sharif ayaa sheegay in kooxdaasi ay wadatay mooto bajaaja isla markaasina ay isku dayday in ay qaataan gabadha taasi oo ah sababta in marka hore ay ku duraan gabadha cirbada ayna ku suxday balse laga soo gaaray inta aysan qaadan kadib markii ay gabadhu qaylisay hal mar. Gabadha ayaa waxaa hadda lagu baxnaaninayaa xisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo waxa uuna sheegay adeerkeeda in weli ay miyir daboolan tahay cirbadii ay ku dureen kooxda hubaysan oo uu sheegay in ay baxsadeen. Dhakhaatiirta xisbitaalka ayaa sheegay in ay weli garan la'yihiin sunta loo adeegsaday gabadhaasi isla markaasina ay hadda baaritaan ku wadaan iyaga oo xusay in reerka gabadha ay u keeneen cirbadii lagu duray gabadha oo dhiig leh taasi oo ay weli baarayaan. Sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sheegay in ay dib ka shaacin doonaan waxa ay tahay sunta gabadha yar loo adeegsaday ee ay kooxaha burcadii ku dureen. Reerka gabadhan yar ayaa sheegay in cabsi badan ay lasoo daristay haatan iyaga oo maamulada Galmudug iyo Puntland ka dalbaday in ay iska kaashadaan sidii loo soo qaban lahaa kooxdaasi burcada ee dhibaatada xooggan u geysatay gabadhooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay ka dejisay magaalada Muqdisho wasiir dhowaanta ka soo baxsaday maamulka Jubbaland.
waxaa maalinnimadii shalay too degmada Baladxawe ee gobolka Gadaal laga soo qaaday wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Cawar oo sabtidii isu dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Baladxawe. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka diyaarad gaar ah ee gobolka Gada ka soo qaaday isla markaasina ay gacanta ku hayaan hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho oo uu caawa gaadhay. Wasiirkani oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii horkacaysay dagaalka Jubbaland ee gobolka Gada ayaa khilaaf u soo kala dhex galay madaxweyne ku xigeenka iyo wasiirka amniga Jubbaland kuwaasi oo ku sugan qayb ka mid ah degmada Mandheere ee gudaha dalka Kenya. Wasiir ku-xigeenkani ayaa la sheegayaa inuu si weyn qayb uga ahaa ololaha dagaal ee lagula jiro ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Baladxawe, balse khilaaf xooggani markii uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxda ka sarreysa ayuu soo goostay, waxa uuna ka tallaabay degmada Mandheere isaga oo tegay suufka oo ah dhinaca Itoobiya, kadibna dool uu dib u imaaday ugu dambeyna la keenay degmada Baladxawe isaga oo caawa u hoyday magaalada Muqdisho. Xubno xogogaala ayaa noo xaqiijiyay in wasiirka uusan xor ahayn isla markaasina diyaarad gaara lagu soo qaadaya, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay baaritaano muhiima marsiin doonto wasiirkani. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin wasiirka isku soo dhiibay, hase yeeshee maamulka gobolka Gada waxa ay warbaahinta u sheegeen in wasiir Cawar uu isu dhiibay maamulka iyo ciidamada ammaanka ee degmada Baladxawe. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta mar kale heshiis la saxiixday xatay ururka midowga Yurub kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland. Heshiiskani oo ku kacay $7 milyan ka Maraykanka ayaa waxaa si wada jir ah qalinka ugu duugay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaayin Axmed iyo ergeyga midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Barlinga. Sidoo kale waxaa munaasabadda saxiixa heshiiskaasi goob joog ka ah mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Soomaaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa sheegay in heshiiskani muddo laga soo shaqaynayo isla markaasina lagu horumarin doono dhanka cadaaladda iyo ciidamada ee Soomaaliland. Sidoo kale wasiir Maxamed Kaayin Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in ururka midowga Yurub uu uga mahad celinayo sida uu mar waliba u garab taagan yahay xukuumadda Soomaaliland, isaga oo xusay inay sii xoojinayso wada shaqaynta u dhaxaysa labada dhinac. Dhankiisa, ambasador Nicholas Barlinga ayaa tilmaamaya inay kordhin doonaan mashaariicda uu ururka midowga Yurub ka fulinayo deegaanada maamulkaasi. Shalay ayay ahayd markii laba dhinac ay Hargeysa ku kala saxiixdeen mashruuc ku saabsanaa dhanka taariikhda qadiimiga ah ee dalxiiska ee Soomaaliland. Dhanka kale, dowladda dalka Ingiriiska ayaa la sheegayaa inay gebi ahaanba joojisay taageeradii ballaarnayd ee ay siin jirtay ciidamada Soomaaliland ee ahayd dhinaca la dagaalanka argagixisada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaayin ayaa si rasmi ah u shaaciyay in dowladda Ingiriisku ay gebi ahaanba taageeradaasi ay ka joojin doonto marka la gaaro 31-ga bisha Maajo ee sanadkani 2020-ka. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyay in kaalintaasi muhiimka ah ee ay UK ka baxayso Soomaaliland loo baahan yahay inuu buuxiyo midowga Yurub xilli uu garabkiisa fadhiyay ergega midowga Yurub ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa taageero badan oo maaliyadeed ay ku bixin jirtay ciidamada Soomaaliland ee la dagaalanka argagixisada oo loogu talagalay in si weyn loogula dagaalamo argagixisada ayay joojisay, inkastoo muddooyinkii dambe ay xukuumadda Soomaaliland u adeegsan jirtay lacagtaasi beegsiga dad gaara. Ciidamadaasi oo ka tirsan booliska Soomaaliland ayaa badanaa waxaa loo adeegsadaa beegsiga dad yagu kasoo horjeeda siyaasadda dowladda, kuwaasi oo ay ugu daataan guryahooda sidaa dhowr jeer ku dhacday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadaniya. Lamana oga in midowga Yurub uu kaalintaasi buuxin doono kadib dalabkaasi oo uu maanta jeediyay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaayin Axmed. Dhanka kale, kooxaha isugu jira aqoonyahanna iyo dhallinyaro oo intooda badani kasoo jeeda jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland ayaa sheegay inay doonayaan inay dib u midoobaan Muqdisho iyo Hargeysa.
bayaan u dhaqdhaqaaqaasi kasoo saaray magaalada London ayay ku sheegeen in ujeedadoodu uu yahay fikir iyo aragti abuur midnimo ku salaysan, taasi oo ay doonayaan in laysku soo celiyo Soomaaliya iyo Somaliland. waxayna sheegeen in xubno badan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqooda ay ka shaqeeyaan magaalooyin badan oo ku yaalla Somaliland iyo weliba dhinaca Soomaaliya. Baqa ayay sheegeen in ujeedkiisu uu yahay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa loona xoojin lahaa wadahadallada ummadda Soomaalida iyo sidii loo heli lahaa midnimo macno leh oo waxtar u leh dhinac walba, ayay dhaheen kooxahani u ololeynaya isku soo laabadka Soomaaliya iyo Somaliland. 30 sannadood sida iminka Soomaalidu ay ahayd, gaar ahaana labada gobol laguma sii jiri karo oo ummaddu kuma sii jiri karto marka la eego dhibaatooyinkii waaweynaa ee dhacay iyo kuwa iminka labada dhinacba gudahooda ka jira iyo isbeddelada waaweyn ee gobolka Geeska Afrika ka dhacay oo u baahan in la helo jiha cusub oo ka duwan wixii 7 sano ee u dambeeyey lagu jiray, ayuu yiri Maxamed Baashe Xaaji Xasan, xiriiriyaha ururkani isku dhawaaqay, isagoo ka hadlayay baahida loo qabo in isbeddel gudaha dalka Soomaaliya ka dhaco. waxa uu intaasi raaciyay in xukuumadaha ay culays ku saari doonaan doorkooduna uu yahay fakar iyo aragti abuur cusub oo ku saabsan midnimada labada dhinac. waxaa kale oo uu Baashe sheegay in xubno ka mid ah ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, deegaanada kale iyo dibadda. waxa uuna sheegay inay si qarsoodi ah uga shaqeeyaan gudaha Soomaaliland. qorshahooda ayuu sheegay inuu yahay inay ku kulmaan gudaha magaalada Hargeysa, balse aysan taasi suurtagal ahayn maadaama oo aan laga ogolayn dooda ay wadaan halkaasi. hase yeeshee hadalka kasoo yeeray ururkaasi ayaa waxaa ku gacan sayray Soomaaliland oo sheegtay intaasi aysan shaqayn doonin. wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa sheegay in dadka Soomaaliland ay dib ula soo laabteen xorriyadooda. dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil goor dhow askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska loogu geystay isgoyska Bakaaraha ee magaalada caasimada dalka Muqdisho. dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyay rag bastoolada ku hubaysna sida ay saxaafadda u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo halkaasi ku sugan. wararka ayaa waxay sheegayaan in askariga uu ku geeriyooday isla goobta iyada oo ayna baxsadeen kooxihii dilka nigeystay. sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay gaareen meesha kuwaasi oo meydka marxuumka ka qaaday, halkaasi baaritaanna dheeriyana ka wada goobtii uu falku ka dhacay. ma jiro wax faahfaahin oo weli laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixiyeen dhacdadaasi. dilkani ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. inta badan Al-Shabaab ayaa weerarro gaadmo ah iyo dilal qorshaysan u geystay askarta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada caasimada dalka ee Muqdisho.